hay'adda Amnesty International ayaa ku eedeysay dalka ay suutaga imaaraadka carabta iyo ciidamada amniga ee Yemen ee imaaraadka xulufada la inay geysteen dabiyo dagaal iyagoo lagu eedeeyay inay jir dileen dad ku jiray xabsiyo qarsoodi ah oo ka jira dhammaan koonfurta Yemen warbixinta Amnesty ayaa lagu yiri suutaga imaaraadka carabta oo xaalado aan cadayn kaga shaqeynaya koonfurta Yemen ayaa u muuqda inuu abuuray hanaan amni oo aan sharci ahayn iyadoo la geystay xadgudubyo laga argagaxo oo wali socda iyagoo aan wali waxba laga qaban dawladda suutaga imaaraadka carabta ayaa si soo noqnoqotay u diiday in xabsiyo qarsoodi ah ay leedahay waxayna sheegtay in maamulka Yemen uu si buuxda gacanta ugu hayo hanaanka cadaaladda iyo xabsiyada dalka Amnesty ayaa Mareykanka ugu yeertay inuu meel adag ka istaago adeegsiga jirdilka ee dalka Yemen ka dhaca isla markaana uu diido macluumaadka lagu helayo iyadoo la adeegsanayo hababkaas marka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada waa Cabdiraxmaan Faisal Famle xarunta guud ee Real TV Hargeysa